ma isweydiisay sababta views-kaaga u istaago 48 saacadood kadib hal video ma aha laba video ma aha waa every single video oo aad soo dhigto saacada ugu hore video-gaaga uu fiican yahay waxaan isleedahay video-gaan maanta waxa uu heli doonaa ama uu gaari doonaa views aad u badan laakiin 48 saacadood ama laba maalin kadib video-gaas views-kiisa waa uu istaagi doonaa waxaana laga yaabaa inaad isleedahay channel-kayga bilow ah run ahaantii taas dhima lahaan oo kumanaan YouTubers oo waaweyn ayaa arrintaas la kulma so videogan maanta waxaa kugu wadaagi doonaa sababta views-kaaga u istaago 48 saacadood kadib iyo sidii aad u halin lahayd bishii la soo dhaafay channel-kayga waxa walay ku dhawaad 1k subscribers laakiin ilaa iyo hadda video kasta aan soo dhigo qiyaastii waxa uu istaagaa 500 ilaa iyo 3000 oo views si aan face-kaas ugu gudbo waxaan isku dayay thumbnails kala duwan titles ideas kala duwan laakiin wali ma helin waxa si joogto ah u shaqeeyo su'aashu waxa waa YouTube ma uu sameeyaa marka aan video soo dhigno 48 saacadood ee ugu hore oo video-na ka dhigo inuu viral noqdo midna uu istaago 100 views ama 200 halkay views uu istaago si aan tan u fahanno marka hore waxaan u baahnaa inaan ogaano YouTube waxa uu sameeyaa marka aan video cusub soo dhigno YouTube marka aad video soo dhigto saadaha ugu hore ee video-gaaga waxa uu bilaabaa inuu video-ga ka qaado exam yar si examkaas loo qaadano waxaa loo baahan yahay in loo bandhigo dad yar dadkaas waxay noqon karaan subscribers-kaaga ama dadka u dhow dadka ku soo subscribe gareeyay si loo ogaado falcelinta dadkaas haddana si loo ogaado sida ay ugu falceliyeen waxaa loo baahan yahay laba qaybood oo kala ah performance metrics iyo viewer satisfaction performance metrics waxa waaye click through rate ama CTR waana inta qof ee thumbnail-kaaga aragtay kadibna kala gareeyay for example haddii thumbnail-kaaga impressionskiisa uu yahay 1k impressions haddii thumbnail-kaaga uu yahay click through rate-kaagan uu yahay 10% taas waxay ka dhigan tahay in kunkii qof oo thumbnail-kaaga arkay keliya ay kala gareeyeen 100 qof taas oo performance-ga video-gaaga hoos u dhigi doonto oo YouTube algorithm-ka signal-kaas way u sheegi doontaa in video-gaaga aan value sidaas aan lahayn laakiin ogow taas keliya ma go'aamin doonto oo waxaa loo baahan yahay average view duration ama AVD oo ah inta waqtiga ay dadkaas ku qaateen video-gaaga gudihiisa for example haddii video-ga uu yahay 10 minutes ama 10 daqiiqo dadkan ay ku qaateen keliya 2 minute ama wixii ka yar taasina haddana waxay YouTube-ka u sheegi doontaa in video-gaaga dadka aan keenin ama value sidaas ah aan ku dhex jirin haddana ogow keliya looma baahano click through rate iyo average view duration oo haddii video-gaaga ay dadku thumbnail-kaaga soo kala gareeyeen haddana video-gaaga ay daawadeen waxaa loo baahan yahay haddana viewer satisfaction oo ah in dadku ay like gareeyeen share ay dhaheen ama ay comment ka bixiyeen taasina waxay strong signal u diri doontaa algorithm-ka si video-gaaga loo push gareeyo taasina waa sababta aan u aragno marar badan YouTubers haysto subscribers yar haddana videos-kooda qaar ay heleen kumanaan ama sometimes malaayiin views ay heleen anagana si aan u halino problemkan waxaan u baahanaa inaan wax yar gadaal ku eliyo oo markii hore waxaa ku dhahay YouTube markaa video soo dhigto waxa uu ka qaadaa exam yar examkaas yarna si loo qaado waxaa loo baahan yahay small group of people oo video-gaaga loo bandhigo laakiin su'aasha meesha taagan waxa waaye oo laga rabo inaad adigana fahanto YouTube dadkaasi intuu ka keenay markii hore yani inta video-gaaga loo dirin intuu ka keenay dadkaasi video-gaaga u diray laakiin haddii hal mar midaan fahanto waxaa 100% kaa hubaa in channel-kaaga ama videos-kaaga waxa badan iska bedeli doonaan okay marka YouTube video sida u soo dhigto algorithm-ku wuxuu adeegsadaa machine learning si uu ogaado description-ka video-ga title-ka video-ga tags-ka video-ga iyo thumbnail-ka dhammaan video-gaaga gudihiisa waxa ku jiro ama waxa loo yaqaano video details okay YouTube-na video-gaas si uu exam uga qaado waxa u baahan yahay inuu ogaado video-gan yani dadkii looga talagalay si uu ogaado dadkii looga talagalayna waxa uu fiirinayaa title-ka description-ka iyo video-gaaga detailskiisa kadibna markaas buu video-gaaga u bandhigi doonaa small group of people sidoo kalena waxaa dhihi karnaa video-gaaga aad soo dhigtay topic-giisa dad kale oo isla topic-gan daawado ama hiiseeyo buu video-gaaga u bandhigi doonaa laakiin marka bilow tahay waxaa qasab kuga inaad adeegsato video tags iyo channel tags sidoo kale keywords awood badan ama channel-kaaga la xiriira aad adeegsato kuwaas oo algorithm-ku u tilmaami doono video-gaaga waxa uu yahay tusaale aan ku siiyo waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo 2026 waa keywords looma baahano ama sidaas muhiim uma aha maya saaxiib keywords waa loo baahan yahay oo waa very important marka aad bilow tahay waana ma aha inaad tagiska iska geliso keywords la xiriira channel-kaaga ama description-ka iska geliso article aan loo baahnayn taas ma aha waxa muhiimka ah waa inaad clear message u dirto
algorithm-ka aad dhahdo channel-kayga waxa uu ku saabsan yahay fiidiyowgayga dadkaas oo looga talagalay waana sababtan sababta ay u keer gareyn doonaan dadkaas fiidiyowgayga waana qaabka ugu fiican algorithm-ka u fahansiin karto fiidiyowgaaga saaxiibayaal channel keywords inay muhiim tahay waxa ogaaday markii aan YouTube-ka bilaabay waxa yar kadib fiidiyowga ugu hore aan soo dhigay ku dhawaad 7 days baa waxa daawatay 40 views 39 views fiidiyowgii labaad aan soo dhigay waxa daawatay ku dhawaad 60 xitaa ma gaarsanayn 100 views waxa ka yar laakiin one day baa waxa bartay tool lagu magacaabo vidIQ waana the best tool ever aan arko waana haddii aad tahay content creator especially YouTube waxa kugula talin lahaa inaad isticmaasho vidIQ weliba qaybtiisa browga ah oo waxay ka rabaan subscription yar inta iska bihiso so aniga vidIQ waxa ii ogolaaday inaa lacag la'aan soo galo markii hore fiidiyowgii saddexaad aan soo dhigay waxaan u isticmaalay vidIQ so fiidiyowgaas haddii ay tahay thumbnail haddii ay tahay title tagis dhammaan waxaa kusoo dhigay vidIQ oo vidIQ baa isiiyay so fiidiyowgaas saddex beri kadib waxaa daawatay 3.1k views oo 3,100 views so tagiska inay muhiim yihiin waxa ogaaday markii aan isticmaalay vidIQ adigana waa kugula talin lahaa inaad isticmaasho 100% vidIQ so linkigana hoos ku soo dhigi doona oo haddii aad telephone haysato intaad vidIQ appka si aad u soo degto ba channel-kaaga URL-ka channel-kaaga aad gelin kartaa haddii aad PC isticmaashina intaad vidIQ Chrome extension-kiisa aad gasho ba download extension dhigi kartaa kadibna sidaa ku isticmaali kartaa vidIQ Chrome extension waxaan ku dhihi lahaa mar kale video soo dhigan adigoon isticmaalin vidIQ oo haddii ay tahay title haddii ay tahay description thumbnail dhammaan video detailskaas isagaa kaa caawin doono so qaybta browga ana waa kugula talin lahaa inaa upgrade samayso anigana waa rajaynaa inaa upgrade ku sameeyo vidIQ si aan u unlock gareeyo featureska iga hiran so videoga soo socda waxa uu ku saabsanaan doonaa vidIQ sidii aad u samaysan lahayd sidii aad channel-kaaga ugu heli lahayd so waxaas uu ku saabsanaan doonaa si uusan ku dhaafin videogaas channel-ka hadda soo subscribe garee okay haddana waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo su-aashii aan kusoo weydiiyey videoga bilowgiisa oo ahayd maxaa fiidiyowga istaajiyo 48 saacadood kadib fiidiyowgaaga waxa istaajiyo waxa uu ku dhacay examkii laga qaaday buu ku dhacay fiidiyowgaaga oo haddii click through rate-kaaga uu humaado oo fiidiyowga impressionskiisa ama dadkii thumbnail-kaaga arkay aad yihiin oo ama iska fiican yihiin laakiin click through rate-kaaga uu humaado haddana marka fiidiyowga la soo click gareeyo haddana average view duration-kaaga uu humaado haddana fiidiyowga markii la soo galay viewer satisfaction fiican uusan helin haddii ay tahay like haddii ay tahay comment haddii ay tahay share waxaas fiidiyowgaaga uusan helin YouTube waxa uu ogaan doonaa in fiidiyowgaasi faa'iido sidaas u weyn lahayn oo meeshaas uu ku istaajin doonaa so dad kale lama wadaagi doono laakiin haddii waxaas ay fiicnaadaan YouTube fiidiyowgaaga waa uu bush gareyn doonaa oo dad badan buu u bandhigi doonaa so algorithm inta kuma soo kaco waxyaabo badan buu fiiriyaa si uu channel-ka ama fiidiyowga u bush gareeyo so saaxiibayaal fiidiyowgan halkaan kusoo gabagabeyn doonaa haddii waxa uun ka faa'iiday waxa ka codsanaa inaad channel-ka soo subscribe gareyso sidoo kale commentiga igu soo qorto wixii talo ama fikrad ah igu soo qorto so peace